assalaamu calaykum waan ku salaamay daawada meel walba oo dunida aad ka joogto ku soo dhow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Loli E. Musaad Shulamit Cohen markan waxaad moodaa inay bilaabanaysaa dhagaraha ay sameynayaan hay'adaha sirdoonka ee Musaad xubnaha la shaqeynaya iyaga oo doonaya ujeedadoodu ugu weyn inay tahay inay dhulka falastiiniyiinta ay ku beeraan yahuud aad u tiro badan qorshahani oo ah mid soo socday sanado badan qaybtii hore waxay noo joogtay markii fartooniya loo ballamiyay ruuxa ay doonayeen in ay ku indhasar caadiyaan qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa Shulamit Cohen waxay ogeyd in fartooniya aysan dan aysan ka lahayn qadiyadda Israa'iil iyo u laabashada goobta ay ku magacaabaan waddankooda ee Falastiin waxa kaliya ay qancin karaan waxay ahaayeen jeeg lacageed ah oo ay doonaysay iyo hadiyad qaali ah sida faraanti ama katiinad gabi ahaanba dhaldhalaalaysa isla markaana diamond-ka uu ka lusho sidaasi awgeed waqtiga isagama aysan lumin in ay qorshaha fulintiisa ay ku qanciso oo waddankaasi darteed ay u adeegto balse waxay ku qancisay in dhaqaale badan la siiyo Shulamit markii qorshihii sargaalka lagu maray habaabin lahaa ay soo degsatay ayaa waxay u booqoshay dhanka iyo gurigii George Malqo waxaa guriga ku soo dhaweeyay xaaskiisa oo lagu magacaabo Ann Marie iyadoo halkaasii kula kulantay George waxaana gacanta laga saaray qarashkii ay u baahnayd si ay ugu qanciso fartooniya kadibna waxay taleefan u dirtay gabadhii iyadoo oo goobta ay u cayintay inay ku ballamisay galabtaasi saacadda markay ay tahay 4:00 galabnimo Shulamit goobtii kulanka ayaa tagtay ka hor 10 daqiiqo waxaana ay dalbatay koob qaxwo ahaa iyadoo si degan isaga shidatay xabo sigaara waxa halkaas ay ku sugeysay fartooniya waqti badan maba aysan ka soo wareegan waxa goobtii iyadana soo gaartay fartooniya oo dhalaalayso quruxdeedana ay baxayso iyadoo oo xitaa Shulamit hawada ka qabsatay qurux daraadeed Fartooniya oo soo fariisaneysa ayaa waxay ka dalbatay shukulaato waxaana Shulamit ay ku tiray la yaab ayay ugu noqotay inaad adiga maanta aad soo wacday waayo warkaaga iyo aqbaartaada aan marqlo mar hore ayaa igu dambeysay waxa ay weydiisay su'aal ahayd xagee ayaad ka baxday Shulamit oo qosleysa ayaa markaasii waxay u sheegtay in iyada hadii ay ilowday xitaa misna aysan soo xiriirin weyso in iyada ay xiriirin doonto sidaasi awgeedna ay u tahay saaxiib wanaagsan Fartooniya oo dhankeeda qosol qaadatay ayaa waxay sheegtay in markii horeba ay u xeestay iyada oo waqti iyo waayaba ay wada qaadanayaan inkastoo mashquulka iyada haysta uu saamixi waayay in ay kulan iyo xiriir wada joogta ay yeeshaan Shulamit oo sixirkeedii adeegsanaysa ayaa Fartooniya waxay ku tiri meel daran guurka ha ka baxo ila ninkastoo adduunkan ku nool wuxuu xaq u leeyahay gabar sidaada oo kale oo qurux badan in uu guursado isaga oo aanan ahayn mid ku qalma Fartooniya oo shukulaatadeedii la soo hordhiga misna afka sii gashanaysa ayaa waxay sheegtay in guurka sidiisaba uusan ahayn mid iyada ay ku faraxsan tahay balse ay kaliya ay ka doonaysa dhaqaalaha wanaagsan ee ninka ay guursato uu leeyahay waxaana ay sheegtay inay ogtahay wax walba oo iyada inay la socoto inay tahay gabar aad u qurux badan nolosheedana ay doonaysa inay ku raaxaysato balse ay eeganaysa dhaqaalaha ay ka qaadanaysa ragga Fartooniya oo durba wajigeeda murug laga dheehanaya kadib markii dhagteeda ay maqleen hadal hoose oo ay u sheegtay Shulamit Cohen ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inuu yahay nasiibkeedii ruuxa ay guursatay sidaasi daraadeedna marnaba aysan ka qoomameynin balse ay ka eegaynaysaa dhaqaalaha Shulamit ayaa markaasi qaab xeerad iyo caqli uu ka muuqdo waxay Fartooniya u sheegtay in kaliya aysan ku koobnaanin ninkaasi sidoo kalena ay jiraan niman aad u tiro badan oo ay kor kala socoto Fartooniya oo markaasi qosol kooban jabsatay ayaa waxay isweydiisay qaabka ay ku ogaatay Shulamit Cohen inay la socoto niman kale oo dhaqaalaha ay ka qaadato Shulamit ayaa ujeedadii laga lahaa markii dambe loo soo bandhigay Markii in cabaara la wada qoslay lana kaftamay ayaa Shulamit Cohen markaasi waxay soo bixisay jeegii lacagta ee Fartooniya ay ugu talagashay waxaana ay kula heshiisay inay hal habeen waqti ay la qaadato sargaalka oo ujeedo badan laga leeyahay balse mushkiladda iyo caqabada hortaagnayd Fartooniya waxay ahayd sida ay uga soo dhumanaysaa gurigeeda isla markaana ninkeeda maxay ku dhihi doontaa hadii uu weydiiyo goobta saacadaasi ay ku maqneyd maadaama xaas la qaba ay tahay balse Shulamit ayaa arrintaasi xal u heshay waxaana ay u sheegtay inay ka jeefato arrinta ninkeeda iyadana ay xal u heli doonto balse taasi beddelkeeda Fartooniya isku diyaariso la kulanka sargaalka Fartooniya dib ayay gurigeedii ugu laabatay iyadoo lacagtii wadata waxaana ay durba ay bilaawday isdiyaarinta kulanka kaasi oo ah mid qorshaha laga leeyahay uu yahay qorshe shirqool isla markaana sirdoonku uu ka soo shaqeeyay marnaba Fartooniya kuma aysan fikirin in Shulamit Cohen ay ku biirtay sirdoonka wakaaladda Yahuuda ee Musaad sidoo kalena kuma aysan fikirin shaki inay ka qaado
كلن كعاو إلا يلان يسسرقال كالجاقادة سركاها يا لبنان قبي هامبا ما إيسان أغين وحا أوي هاي فرتونية وح جوابة وما إيسان هلان سؤالها إيسوي دي سبال سواحي نفتي داي وشيكتي إن لعاقت التيرادة بدان إي سيدتها دي أي بأوريغانتو إني هلها بي نينكاسة إلا كلانتو إن آني وحبا أو أركينين فرتوني waxay nafteeda ugu sheekaysay in quruxda nafteeda ay uga faa'iideysanayso iyada oo dhaqaale badan qaadanaysa balse qorsheheedu wuxuu ahaa in Shulaamad Marnaba aysan ogolaanin arintaas oo shuula oo aan la soconin ay hirgeliso oo waxa ay doonaysay marka dhaqaalahani ay hesho sargaalkan ay la kulanto inay gabi ahaan badaaqada ay ka saarto isku xirkii Shulaamad Cohen markaana shirkii wada tashiga فرتونية انتي اي كجرتي حساب تيدي ايا فرحاد ديدي قوريغا جورج ملقو وحا كسعو لشير وضا تاشي اها اسلامر كان اي سوي مادين رقيا مسول كاكا اها هولقالاد وكالاد تهريبينتا اي يهودا هالكاسي كسوغنيد وحا شيركا حادركو اها جورج ملقو ايا حاسكي سآن ماري سيدو كلا وحا قوبتا جوغا شلامت كوهين ايا محمد سعيد العبدالله وهوشا تهريبينتا اوحل ساران waxa sidoo kale goobta ku sugnaa jaajuuska yahuuda ee wakaaladda sirdoonka ay soo dirsatay ee lagu magacaabay Yusuf Kobe kaas oo waday qarashaadka ku baxay howlgalka iyo wiilkii maafiyada ahaa ee u xilsaarnaa howlaha maraakiibta iyo doomaha yahuuda lagu daabulayo shirkaas ayaa kooxdani waxay isku wada barteen goobta waxana laga arinsaday sidii hawsha loo dardargelin lahaa isla markaana guul loogu hoggaamin lahaa balse arrinta kidiska ahayd ayaa waxay noqotay markii George Mulqo uu shirkaasi uu ka dhax sheegay in wakaaladda ay u soo direen fariin digniina taasi uu ku aadan inuu degdeg uga soo baxo dhulka Lubnaan isla markaana diyaaradda ugu horeysa ee Faransa u socota uu raaco sabab la xiriirta in arrinkiisa ay ka shakiyeen sirdoonka Lubnaan isla markaana laga cabsi qabay in gacanta ay ku dhigaan sidaasi awga George Mulqo ayaa goobta waxa uu ka sheegay in isla bariba uu dhoofi doono uu aadi doono magaalada Paris ee caasimada Faransiiska howlaha shabakadana waxa uu sheegay inuu madax uga dhigay Shulaamad Cohen oo haatan kadib iyada noqon doonta mas'uulka wakaaladda u fadhiya magaalada Beirut iyo guud ahaan dalka Lubnaan dhammaan howlgallada iyadana ay fulin doonto lagana doonayo dhammaan sirdoonka shabakada qaybta ka ah inay amarkeeda u hoggaansamaan waxaana uu sheegay in iyada aana wili laga shakin maxamed saciid al abdullah oo goobta ku sugnaa ayaa wajigiisa farxad laga dheehan karayay isagoo indhihiisa ku sii maqnaayeen Shulaamad Cohen oo kadib xilka la wareegtay muhiimada la ii dhiibay iyo hawshaani waa mid aad u culus oo garbaha la iga saaray misna halis badan sidaa si aweed waxa in idinka codsanayaa inaad igu caawisaan intaad awoodaan si aan hawshaani sidii la rabay aan uga soo baxo kadib markii mas'uul kasta hawsha loo wakiishay laga wareystay waxa la ogaaday inaysan wax mushkilad ah aysan jirin howlgalkana uu u baahan yahay una xayiran yahay kaliya fulintiisa sidaasi aweed ayaa lagu kala dareereeyay goobtii waxaana lagu heshiiyay qof kasta hawshiisa inuu ka soo baxo kadib markii George Mulqo ay sagootiyeen iyadoo Shulaamad Cohen ay ku hartay guriga baaqina ay ku sii ahaatay George Mulqo markii uu baxay kadib wuxuu bilaabay Shulaamad inuu u soo diro una u soo gudbiyo qaabka uu howlgali lahayd isagoo u sheegay inay ahaato mid markasta feejigan isla markaana aysan dadka oo dhan aysan ku kalsoonaanin waayo haatan wixii ka dambeeyay howlgalaha lisa misna sir ah ayay mas'uul ay ka noqonaysaa sidaasi aweedna waxa uu u sheegay in loo baahan yahay inay aad uga feejignaato markasta qof kasta oo u soo dhawaada George Mulqo sidoo kale wuxuu Shulaamad Cohen u sheegay in wakaaladda kalsoonideeda haatan ay haysato sidaasi awgeedna looga baahan yahay inaysan imtixaanka aysan ku dhicin si aanan kalsoonida loogala laaban Shulaamad Cohen ayaa George Mulqo waxay ugu jawaabtay iyada oo wajigeeda kalsooni ay ka muuqato waxaan rajaynayaa inay ii suurto gasho inaan howlgalada sidii la rabay aan uga soo baxo George ayaa sidoo kale inta uu san bixin ka hor waxa Shulaamad ay ku wareejiyay magacyada iyo lambarada sirta ee jaajuusinta iyadoo sidoo kale ay la soo xiriiri doonaan sidoo kale waxa uu ku sheegay inay ku heshiyeen in dhawaan iyadana ay u safarto magaalada Tel Aviv oo Israa'iil ah sidoo kalena ay u safri doonto magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Paris iyo sidoo kale Roma si ay wakaaladda u wajahdo isla markaana duruusta dhammaan loogu soo dhameystiro Shuula Cohen markii ay ka soo dhamaatay shirki iyo George Mulqo waxay wacday isla markaana ay la xiriirtay sargaalkii dawladda Lubnaan waxaana ay u sheegtay inay u socoto isla markaana ay ugu tagi doonto oo uu sugo sidaas ayaa Shuula Cohen waxay ku noqotay gudoomiyaha shabakada sirdoonka Israa'iil ee dalka Lubnaan inkastoo ay George Mulqo muddo kooban oo aad u yaray isku fahmeen haddana waxa George u dhaqso uu ka fahmay kartida iyo aqliga ay gabadhaan ay leedahay arintaas oo sabab u noqotay inuu durba uu howl geliyo waliba uu jago sare uu ku wareejiyay oo siiyay koorsa ku saabsan arrimaha aasaaska u ah howlaha basaasiinta iyo sirdoonka waxaana intaasi u sii dheeraa inuu warbixinno muhiima isla markaana khibrad badan ay ka kororsanayso uu ku wareejiyay
شو لكوهن مددي أي أسعت سرقال كي لبنان وحاكلية أي كفكري سوحو أهاسيد أي هوش اللو إقمضي أغاسو بيحلاهايد وآيو ماان تماعهن قبادي ميلاها لوريغي جرتنولاشا دنك باشالك أي كآمين سنيد balsahaatan qadiyada ayda oo dhan waa sidii ay dhulka yahuuda ka maqan siday aaminsan yihiin ay dib u la wareegi lahaayeen isla markaana yahuuda caalamka daafihiisa ku firaxsan loogu daabuli lahaa dhulka falastiiniyiinta shulaamid inkastoo mas'uuliyadaasi adag ay dareemaysay hadana dhanka kale farxad weyn ayay dareemaysay maadaama uu rumowday riyadii ay waligeed ku riyoon jirtay shulaamid waxay gaartay goobtii uu ku sugnaa sargaalka kaasi oo si hilow iyo xiiso u sugayay mana uusan ka warhaynin qofka uu sidaasi u sugayay inay tahay jaajuusad cadawgiisa yahuudda u adeegta markii ay u tagtay ayna iswareysteen kadib ayuu weydiiyey aaway saareena caawa uma jeedee balse shulaamid ayaa ugu jawaabtay saareena iska daa caawa waxaan ku hayaa arrin si weyn kaaga yaabin doonta lama filaana kugu noqon doonta markaas ayaa sargaalkii durba madaxiisii su'aalo la xiriira lama filaanka shulaamid iska weydiiyey isla markaana isaga oo dhoola cadeynay waxa shulaamid uu ku yiri oh maba sugi karee maad ii sheegtid waxaad ii diyaarisay shulaamid ayaa markaas iyadoo dhankeeda qoslaysa sargaalkii waxay ku tiri ka hor intaana kuu sheegin lama filaanka aan kuu diyaariyay anigu waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan isku waafaqno kaasi oo aan dartiis lama filaankan kugu diyaariyey sargaalkii ayaa isaga oo sugil ah waxa ay shulaamid u diyaarisay wuxuu yidhi waxaad doontay iga dalbo waayo wax walba adiga haddaad qayb aad ka tahay waa iska basiid waxaan kaa rabaa inaad iga caawisid howl shaqaalaysiin qof agteeda qaali ku ah misna laga shaqaalaysinayo mid ka mid a shirkadaha ajaaniibta ay leeyihiin ee dalka ka howlgala sidaasi daraaddeed maadaama adiga aad tahay shaqsiga awoodda ballaaran u leh waxaan rabaa inaad si fudud aad iigu hesho arrintan oo aad iga caawiso sidaas ayaan jeclaan lahaa dalabkaada ma diidi karo ilaan aniga oo dhan adiga ayaan kaa dambeeyaa shulaamid ayaa markaasi waxay u mahad celisay sargaalkii waxaana ay ku tiri waad mahadsan tahay laakiin waad ilowday oo ima aadan weydiin arrintii lama filaanka ahaa ee aan kuu diyaariyey sargaalka ayaa waxa uu yidhi waa runtaa ee bal ii sheegan maxaad ii diyaarisay sidee ayaad u aragtaa gabar aad u qurux badan oo aan kuu diyaariyey taasi oo qof kasta oo ragga uu jeclaanayo inay waqti kula qaadato sargaalkii oo aad moodo in dhareerka uu ka daadanayo isla markaana aad u danaynaya gabdhaha ayaa waxa uu yidhi ma waxaa jirta gabar adiga kaa qurux badan oo saaraynana kasii qurux badan ahaa aahi waa gabar weliba wax badan iyo qurux badan isku haysata waxaana la yidhaahdaa fartoniya maalintii xigtay shulaamid wax walba oo looga baahnaa howlgalka waa ay diyaarisay waxay ahayd howlgal sir ah oo koox yahuudiyad lubnaanees iyo suuriyaan ah loogu tahriibinayo gudaha dhulka falastiiniyiinta si buuq la'aan ah islamarkiina qorshahoodii waxuu ahaa mid aanay cidi fahmi karaynin shulaamid ayaa guri gaar ah oo ay kiraysatay waxay isugu ballamisay maxamed siciid iyo sidoo kale sargaalkii jaajuuska ah ee howlgalka maalgelinaya yuusuf koobi sidoo kalena waxaa goobta lagu ballamiyey wiilkii maafiyada ahaa kaasi oo magaalada bayruut awood ballaaran ku lahaa halka iyadana ay u istaagtay sidii u dhammayn lahayd howlgalkani fulintiisa shulaamid waxaa qasab ku ahayd in sargaalka lubnaaniiska ah ay ku mashquuliso fartuuniya sidoo kalena waxaa laga rabay in yahuudda tahriibinta loo diyaariyo loo daabulo goobaha ay doomaha iyo maraakiibta ay ka baxayaan halkaas oo socdaalkooda uu ka bilaaban doono markaana aan eegno shulaamid iyo howlgalkii ugu horreeyey ee ay fulisay saacaddu waxay tilmaamaysaa saddexdii habeennimo ama sagaal saac saq dhexe ah goobtuna waa meesha la yidhaahdo sucdiyaad xeebteeda waxaa goobta ugu diyaarsanaa doomihii loogu talagalay inay ku tahriibaan dadka yahuudda ah waxaa goobta joogay maxamed siciid oo goobta ilaalinayay isaga oo toosh weyn gacanta ku haystay halka wiilkii maafiyada ahaa ee doomaha keenayna uu la hadlayay badmaaxiinta doomaha wadaya isla markaana howlgalkaasi laga rabo in sidii loogu talagalay ay u fuliyaan waxaana garab taagnaa yuusuf koobi qorshaha waxa uu ahaa haddii la dareemo wax halis ah in maxamed siciid uu baaqu u soo diro kaasi oo ah in saddex jeer calaamada tooshka ugu baaqo halkaasi oo lagu kala dareerayo buuq la'aan si arrinkooda aana loo fahmin maadaama halis ay soo wajihi karto dhanka kale shulaamid waxay fartuuniya ay u kaxaysa dhankii goobtii sargaalka kaasi oo horeyba u sugayay markii ay gaareen iyadii iyo sargaalkiina wuxuu la cajabay quruxda iyo gabadhaasi fartuuniya jirkeeda soo dhoweyn kadib sargaalkii oo la cajabsan quruxda fartuuniya ayaa shulaamid ku yidhi macquul ma ahan in gabadha sidaan oo kale u quruxda badan inay igula nooshahay magaalada bayruut oo horey aanan u arkin
intii fartooniye iyo sargaalka isku mashquul sanaayeen waxa shilaamid ay bartanka kaga jirtay howlgalkeedii iyadoo yahuudi laga buuxiyay doomihii halkaasna ay ka bilaabeen socdaalkoodii ayna u safreen dhulka falastiiniyiinta halka ay noo joogto qaybti xigta ee macluumaadka ku saabsan shilaamid koohin lu'li muusaad waxa tarjumay saaxiibka cabdiraxmaan xasan anteeno buugaanina waxaa qoray xaatim quuri qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonaa nabad qaybta xigta